daawad yaal ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meel ka furo oo daawo wararkii ugu dambeysay. Waa habeen talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo. ciidamo dhac farsamaysan ka geysan jiray magaalada Muqdisho oo gacanta lagu dhigay ciidamadani waa ciidamada militariga sida gaarka u tababarnay isla markaasina amar qaata madaxweyne farmaajo iyo taliyaha qaranka ayaa fadeexad xoogan soo wajahday kadib markii mooto bajaajyada dhalinyarada ay ka dhici jireen isla markaasina u adeegsan jireen haweenkaasi oo soo ijaaraya bajaajleyda isla markaasina meel cidla ugu keenaya kadibna dhacaya ayagana sii iibinaya fadeexadani ayay kusoo wajahantay ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo filla soomaaliya ciidamada booliiska soomaaliya ayaa dabagal dheer kadib ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan ciidamo militari ah oo dhac farsamaysan u geysan jiray mooto bajaajka ka shaqaysta magaalada muqdisho ay ugu badan yihiin dhallinyarada isla markaasina fadeexad xoogan soo wajahday ciidamo caadi u labisan oo militariga qaranka soomaaliya ka tirsan ayaa burcadnimadaasi ku kacay burcad hubaysan oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamada militariga xoogga dalka soomaaliya iyo kooxda la shaqaynaysay ayaa dhac u geysan jirtay mooto bajaajta gaar ahaan kuwa cusub waxa ayna burcadaani kusii iibsan jireen lacag ka yar qiimaha ay joogto mootadaasi islamarkaasina sii xaraashi jiray ciidamada hubaysan ayaa adeegsan jiray haween soo kiraysta mootooyinka kadibna markii loogu keeno meel cidla ahay kadib dhici jiray wadaha mootada iyagoona sidaasi mootada kula wareegi jiray islamarkaasina ninka mootada iska lahayna halkaasi ay ku fasaxi jireen mootada ayay meelo kala geyn jireen islamarkaasina waxyaabo ka bedeli jireen kadibna lacag aada u yar ay kusii iibsan jireen dhacii ugu dambeeyey ayaa kooxdani wiil mooto bajaaj ahaa waxa ay ugu geysteen meel ku dhow x control afgeeye xilli habeen ah mootada inta la dhicin ka hor kiraystay labo haween ah kuwaas oo geeyey meel ciidanka kusii diyaarsanay ama ciidamada dhici rabay ay kusii diyaarsanaayeen islamarkaasina goobtii markii ay gaareen ciidamadii sidaas ku dhaceen kadib ciidamada booliiska oo dhacdadaasi lagu wargeliyey ayaa dabagal kadib ku guuleystay in ay soo xiraan burcadii dhaca u geystay mootada qaarkood iyo dad kale iyagana ku lug lahaa kala wareejinta mootadaasi islamarkaasina is-ogay dhammaantoodba xabsiga ayaa lasoo dhigay burcadda oo qaarkood yihiin ciidamo militari ah ayaa ku xiran saldhigga booliiska degmada hodan waxaana sidoo kale saldhigga la geeyey mootadii ay dhaceen oo laga soo qabtay deegaanka ceelasha biyaha ee magaalada muqdisho dhaca loo geysta mooto bajaajta ayaa dareen cabsi leh ku beertay dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka kuwaas oo xilliyada qaar ka cabsada rakaabka ay qaadayaan iyaga oo mooda in ay shirqool u geysanayaan maadaama shirqooladaasi iminka soo ibaxday si kastaba ha ahaatee mooto bajaajlaha ayaa waxa u imaanaya haween haweenkaasi oo dhahaya halkaasi inageey ama ceelasha biyaha inageey markii meel cidlaa uu sii marayana ama goobtii ay doonayeen islamarkaasina ciidamada kale ay ku diyaarsan yihiin ayay marsiinayaan haweenka sidaasina waxaa ku imaanaya ciidamadii militariga ahaa waana dhacayaan kadib ayay mootadii xaafado kala geynayaan sidaasi ayay xaraash ku sameynayaan si kastaba ahaatee dheexadani ayaa kusoo aadaysa ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo ka amar qaataan madaxweyne farmaajo islamarkaasina mishaar bil kasta qaata ayaa iminka shacabkii sidaas u galaya dhinaca kale dowladda soomaaliya oo shaacisa war wanaagsan oo la xiriira bukaanada caabuqa 19 ee dalka iyo wararkii ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya fawsiya abikar nuur ayaa shaacisay inoo kordhayaan bukaanada kasoo bogsanaya cudurka caabuqa 19 islamarkaasina kasoo raynaya wasiir fawsiya ayaa warbixinta maalinlaha ee caabuqa 19 ku xaqiijisay in saacadihii u dambeeyey ay xanuunka caabuqa 19 kasoo bogsatay 11 qofood taas oo ah tiro badan marka loo eego maalmihii hore ee lasoo dhaafay tirada guud ee dadka laga waayey kiisaskani caabuqa 19 ayaa gaartay 163 oo ka dhigan inay xanuunkan la raysteen in ka badan 11% guud ahaan dadka uu ku dhacay caabuqa 19 wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey 34 xaaladood oo kala jooga somaliland 18 gobolka banaadir 14 iyo dowlad goboleedka hirshabeelle oo 2 xaaladood cusub ah 21 ka mid ahani dadkaasi waa rag halka 13 kalena ay yihiin dumar hal qof ayaa saacadihii u dambeeyey xanuunka caabuqa 19 ugu geeriyooday gudaha soomaaliya waxaana tirada guud ee geerida ay gaartay 57 qofood oo dhimashaahi tirada guud ee kiisaska cudurka caabuqa 19 ayaa gaartay gudaha soomaaliya 1455 xaaladood dhimashada guud ee uu sababay xanuunkani caabuqa 19 ayaa gaartay 57 qofood inta la og yahay halka 163 qofood oo kale ay kasoo bogsatay ay ka caafimaadeen wasiirka caafimaadka soomaaliya fawsiya abikar nuur ayaa ku baaqday in midnimo looga qayb qaato xakamaynta faafinta caabuqa 19 si loogu guuleysto cudurkani safmareenka ee dilaaga ah si kastaba ha ahaatee dadka soomaaliyeed ayaa si caadi ah isku indhidaraya ismarkaasina caadi u shaqaysto ayagoo lagu arkaya goobaha ganacsiga ama suuqyada waaweyn caadi iskaga socdaan islamarkaasina xabad xabad la arkaya ayagoo maaskara xiran islamarkaasina
dadka qaar iska salaamaya amaba aan kala dheeraanayn masaajidada ayaa taraawiixda laga oogaa iyo taajidka kale. Dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay qarxii ka dhacay waqooyi gaalkacyo ee shalay lagu dilay guddoomiyihii halkaasi allow naxariiste, wasiir warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeya ayaa ka hadlay qarxii shalay ka dhacay magaalada gaalkacyo ee lagu dilay Axmed Muuse Nuur oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Wasiir Maareeya ayaa ka tacsiyeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi oo madax iyo shacab lahaa, isagoo tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aad ugu xun tahay falkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayna cambaaraynayaan argagixisadu ma lahan hadaf dhaafsiisan in la laayo bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta u adeegaya sida keliya ee looga adkaan karo waa in meel looga soo wada jeestaa, ayuu yiri Wasiir Maareeya. Islamarkaasina gacanaha la qabsada lala dagaalama ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ahaa mid ismiidaamin ah oo lala eegtay marxuum Axmed Muuse Nuur xilli uu kasoo baxayay xafiiskiisa waxaana la geeriyooday darawalkiisa iyo 3 qof oo ilaaladiisa ah sida warbixinta lagu sheegay. Si kastaba ahaatee, allah u naxariisto ayaa uu yiri Wasiir Maareeya islamarkaasina u tacsiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, 19 qof oo maalin walba iyagoo suuxsan laga soo qaado suuqa bakaaraha ee ugu weyn magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal dhowr ahi iyo saraakiil caafimaad oo kala duwan oo la hadlay warbaahinta, waxaa maalin walba suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho laga soo qaadaa 19 qof oo u badan caruur iyo dumar, kuwaasi oo suuxsan islamarkaasina dadka dhan ay kusoo xoomaan. Dadkan ayaa la sheegay inay nafqabad soomaan kadib markii kumanaan dad ahi ay isugu tageen suuqa bakaaraha, kuwaas oo doonaya inay u adeegtaan maalmaha dabaaldega ee ciidda bisha soo fureed, islamarkaasina dadkii oo aad u fara badan halkaas ay ku suuxeen kuleel daran ciriiriga oo saa'id ah, dadka oo isdulqaadaya haweenka oo ay ku jiraan kuwa uur leh, qaar xanuunsan, iyo caruur aan awoodin inay galaan ciriiriga saa'idka ah, ayaa la sheegay inay wajahaan xaalado halis ah, islamarkaasina halkaasi qofkii neef ku qabtay. Sidoo kale arrintani ayaa la sheegay inay si fudud u faafin karto khatarta cudurka caabuqa 19 oo qof ka mid ah ganacsadaha suuqa bakaaraha ayaa tirada dadka maalintii yimaada suuqa ku tilmaamay 19,000 oo qofood, islamarkaasina maamaba ay ka badan tahay. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay dadka isbitaalka loo qaado ee neef qabad soomay inay ka badan yihiin kuwa bannaanka loo soo saaro ee biyaha lagu shubo ama lagu bilbilo, waxayna arrintaasi sababi kartaa dhimasho badan, ayaa la yiri. Malaayiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa u diyaar garoobaya dabaaldega ciidulfidriga oo ku beegan maalmo kadib, waxaana suuqyada Muqdisho ku arkaysaa kumanaan qof oo caruur iyo dumar ah u badan oo adeeganaya, islamarkaasina ciidii iyo dharkii adeega ilmaha dhammaanba gadanaya. Dhinaca kale, madaxweyne Puntland oo ku eedeeya dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka inaysan taageerisanin ciidanka Puntland, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay ka hadlay amniga guud ee Puntland. Qorshayaasha dhinaca amniga ee socda wuxuuna ka tacsiyeyey geeridii allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur oo shalay qarax lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa sheegay in cadaaladda la marsiinayo dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha gobolka Nugaal, iyo sidoo kale dadka lagu helay baaritaanada socda ee dilka guddoomiyaha gobolka Mudug, ayuu yiri. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in Puntland iyo ciidamadeeda aysan ilaa iyo hadda jirin cid gacan ka siisay la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay wadamo iyo hay-adaha taageera Soomaaliya ay sheegaan inay Soomaaliya ka taageeraan amniga islamarkaasina qalab badan ay bixiyaan. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in aysan jirin wax taageero ciidan ah oo ay Puntland hesho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay doorkooda ka qaataan ilaalinta amniga iyo horumarinta Puntland, wuxuuna si gaar ah madaxweynuhu fariin u diray dhalinyarada reer Puntland inay dowladda kala shaqeeyaan amniga, islamarkaasina macquul ay tahay haddii amniga laga wada shaqeeyo ee caafimaadkooda ay ku jirto. Dhalinyarada ayuu u baaqay madaxweynaha Puntland in ay ka qayb qaataan amniga, islamarkaasina ay soo sheegaan cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa, islamarkaasina ay la shaqeeyaan laamaha amniga ee Puntland.